baahannahay ardayda ayaa fara badan laakiin buugaag fara badan ma yaalaan. Form 1 up to Form 3 aniga hal book library kama soo qaado. Mar alla marka library tago book ba ma yaalaan. waxaa jiraan in ka badan 10,000 oo arday oo dugsiga sare dhigata xeryaha qaxootiga Dadaab mana haystaan buugaag ku filan marka aad tagtid xeryaha qaxootiga Dadaab iskuulada taas oo tagayay weegagii la soo dhaafay waxaad arkaysaa halkii buug inay qaybsadaan in ka badan 110 arday waxaan rabaa inaan halkan ku bogaadiyo dhiirigeliyo arday Soomaaliyeed oo ka soo baxday ka qalin jabisay xeryaha qaxootiga Dadaab oo maalmaha waday Dadaab Book Drive kaasoo macnihiis yahay in barnaamij la rabo in loogu ururiyo lacag lagu iibiyo buugaagta dugsiga sare arday ka soo baxaysa oo baahan yihiin waaga safarka ahaa anaa indhihi ku soo arkay ardayda gaar ahaan kuwa dugsiga sare ah in ay buugaagta akademiga ah ay mataqaana u baahan yihiin haddana sidii dhawaatii weli ay jirto marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan ugu baaqo inay gacan naga siiyaan arrintan oo ah Dadaab Book Drive oo aan rabno insha Allah tacaala inaan maalmaha soo socdo ugu iibino buugaagtaas oo dugsiga sare oo textbook ah si ardayda ay dugsiga sare ugu baxaan ayna mataqaana waxbarashada ugu sahlaato Waanta waxay anfacaysaa inaan muraajaco ku sameeyno wixii saakana loo dhigay habeenkii xaafadda ma aadina muraajaco ku sameeyno si beres wax ma soo laabanayno wixii shalay loo dhigay anoo dhaqan u leeyahay haddii aad buug haysanin habeenkii waxaad akhrinayso ma laha iskuulka galaaski waxa laga yaabaa inay dhigato 100 qof ama in ka badanba markaas waxa la keenayaa 10 buug 10 kaas buug oo leeyahay hasla qaybsan ardada kuwan soo aysan aan ugu filan ama maadaasha qaar ma wala habo looma keeno sida hadda camal aniga hadda u baahanahay book chemistry ah akhristo ma heli karo sababtoo ah ma yaalaan igu dhahaya waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku xilqaameen inay takulayaan walaalahood dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaxootiga Kenya ku nool oo runtii ay jecel yihiin inay u aruuriyaan dhaqaale loogu iibiyo dhalinyarada ardayda ka ah qaxootiga Kenya oo Soomaalida ah dhaqaale loogu iibiyo buugaagtaasoo anfici doonta tacliintooda markay qaxootiga ku jiraan isla markaasna aan rajaynayna inay helaan natiijo fiican oo caawin karta dhalinyaradaas inay u sii gudbaan jaamacadaha muddo badan qaxootiga Soomaaliyeed 27 sano ayay hadda xarooyinka ay ku jiraan wadamada Soomaaliya dariska la ah ha u weynaata midda Kenya muddo badanna waxaa ilmahaasi iyo shacabka ku nool halkaas caawin jiray hay'adaha caalamka ah caawinaadkaas hadda way soo yaraatay maadaama ay nolosha qaxootinimada ay daba dheeraatay waxaana muhiim ah marka kaalinta inay buuxiso shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kaalinta inay shacabkooda walaalaha ah oo ku nool qaxootiga ardayda soo baxaysa kaalinta caawinaadka ah waa hadda mid loo baahan yahay waxaan codsanaynaa in nagala caawiyo cid allaale ciddii wax noo qaban karto ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaato ciddiiba wax noo qaban karto oo naga caawin karto dhibaatadaas in ay naga caawiso ayaan codsanaynaa